السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد يوتيوب جانالك احمد عين سنية عشر كي شاناد ايو chapter 5 وحان سمعين اي عشر كان نحوري وحان اوغا هذا اللي مركب بارجيس لسمعين ايو وينو مروال بجيرو انفويس وحلوسو يبسن اي وينو جرا انفويس كمركاسي وحي كو قرى وران وشرحني مركا مر والبا انفيسكو وحا فضضينا يا فاهنكا شيغا لسو ايبي يو سيدا لسو ايبي ايو فضضينا يا مركا مركا لابا قيبوض انا استعمال لابا سيستم perpetual inventory system يا periodic انا استعمال مركا perpetual مركا الاستعمال يا companies record in merchandise inventory account وحي كدوان كليان اقابتا een account-ka la yiraahdo merchandise inventory account-ka la yiraahdo waxay ku diwaan galiyaan the purchases of goods they intend to sell agaabta ay soo iibsadeen ee ay rabaan inay sii iibiyaan oo dhan badeecadaas oo dhan account-ka lagu diwaan galiyay waa merchandise inventory ee periodic account-ka doonaa yasan soo maray asaga een account-ka waxa lagu diwaan galinay wuxuu ahaa account la yiraahdo purchases kaas ma kali wax lagu diwaan galinay laakiin kan merchandise inventory ayaa wax lagu diwaan gelinaya in tusaalahan ina soo qaad illustration from invoice number 731 bal aan dib ugu noqono illustration ka waa kan 731 kana marka la rabaa in aan diwaan gelino marka hadda diwaan gelin kan ma aha fiirso kan waa invoice way invoice waa wixii ku qoran laakiin habkii loo diwaan gelinay record ma lagu sameeyay waa kan marka in waxa marka la illustration kaas wuxuu waxa la record gareeyay journal entry sac stereo would make to record its purchases from the shirkadan audio supply leedahdo agaabta ay kasoo iibsanaysay shirkada sac leedahdo habkii ay u diwaan gelinaysaa marka hadda waxaan diwaan gelinaynaa waa shirkada wax soo iibsanaysa sida ay wax u diwaan gelinayso kaas ayaa rabnaa inaan diwaan gelino okay recordkan sameynayna muxuu noqonayaa waxaa sweydiinaysaa maxaa kusoo galay qofkani badeecad buu soo iibsaday dhanka kale amaah ayay ahayd sida termiska ku arkaysay ku qora invoice-ka waa kan invoice-ka haddaad aragto termiska oo meesha ku qoran waxay ka dhigan tahay shayga amaah ayaa lagu soo qaatay marka haddii aan diiwaangelino maxay noqonaysaa marka printerkii aan soo iibinay waxaa la gelinayaa account-kana la gelinayaa wax walba oo la soo iibiyo halkan waxaa lagu yiraahdaa account-ka la gelinayaa waa maxay merchandise inventory account baa la gelinayaa the purchase of goods they intend to sell wax account inventory ama badeecad walba oo la soo iibiyo account-kaas la gelinayaa account-kaas marka uu increase garoobay hadda 3800 baa ku jirta waa merchandise inventory ayay shirkaddu waa gashatay 3800 account ka kale muxuu noqonayaa waa account payable account ka kale account payable ku marka waa maxay waa amaahdaadii baa badatay deynta lagugu leeyahay baa badatay 3800 bay badatay marka labadan account maxay kala duwan yihiin kani wuxuu tilmaamayaa badeecadii aad soo qaadatay amaahda ku soo qaadatay qiimaheedu waa imsa waa 800 marka way ku badatay badeecadaadii merchandise inventory gaag uu badatay dhanka kale na deyntii waa kugu badanaysa oo waxaan deyn buu ahaa 3800 ba sidaas lagu yeeshay May 4-teedii ayaynan ahayn nooxaas ayaa wax ayaa loo diiwaangeliyaa wax walba oo shirkadu ay sameyso halkan laakiin wuu isbedeli karaa u fiirso account payable ka hadaad cash wixii ku bixisay halkan maxaad ku qoreysaa cash baad ku qoreysaa laakiin hadda marka terms kuna meesha uu ka baxayaa aan horey u soo maray isaguna meesha uu ka baxayaa oo termiska macnaha waa discounting-i lagu sameynayo waxaas maadaama wixii cash ku bixisay de marka discount ma jiraba wax discounting-ga lagu sameynayay marka ma jiro discounting-gu waa in amaah lagu siiyo wixii kadibna lagu yiraahdo discounting-gaas aan ku sameeyay freight cost-igu marka muxuu yahay freight cost-igu horaan soo sharaxay terms of sales weeye marka wax la kala iibsanayo heshiis la gala weeye freight cost-igu farid ko si san ku sheegay wax kala kama hadlay wuxuu ka hadlayaa agaabtan la soo qaadayo iyo ka mas'uul ah labada qaybood oo ah buyer-ka iyo seller-ka midkee ka mas'uul ah hadii markaas aan ku dulmaro say kugu fadlaato hadii shirkadda wax laga soo iibsanayo intii loo tago oo store-keedii la tago iga iibi la yiraahdo agaabtaas
waxay ka dhigan tahay markaasi qofka baayarkii isaga ka mas'uul noqon. Adoo haddaad wajahla tagto oo aad tagto markaasi shirkadahaasi wholesalerada aad u tagto oo jumladii wax ku iibiya, kadibna ay jumladii wax kaagaga soo iibiyaan, dee adaa ka mas-uul ah gaadhigaaga markaad soo saarato wixii ku yimaada adiga ka mas-uul ah. Waa intaas wuxuu ka hadlay, waxaana kaa loo yaqaanaa FOB shipping point ayaa loo yaqaanaa. Waxaana loo soo gaabiyay FBO-gan sidaad halkan kaaga muuqataba, free on port the carrier. Marka free on port ayaa loo soo gaabiyay FOB-da, macnaha qofkani free buu ka yahay, mas-uuliyadeedana ma qaadayo. Waa marka seelarka la yiraahdo iyo buyerka labadoodaba. Marka shipping pointigu muxuu yahay? Shipping pointigu wuxuu yiri seelarka, seller places goods free on port. Qofka seelarki free buu ka yahay soo qaaditaanka iyo soo waditaanka iyo waxa kan, qofka seelarkoo kii wax kasoo iibsataya isagu free ayuu ka yahay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka buyerki ah ayaa base wuxuu bixinayaa freight costiga, gaariga lacagta lagu soo saarayaa freight cost loo yaqaanaa. Marka dee qofkii aad kasoo iibsatay ama shirkadaad kasoo iibsatay ma odhanaysid jigjigan agaabta geynaya lacagtii aan ku geyn lahaana iga dhin, ama saas kuma odhanaysid ama igu dar. Haday kuu taallaa marka markaad meesha kasoo iibsatid, gaariga lacagta kusoo baxaysa iyo wax walba oo kharash oo kugu soo baxo dhan adiga ayaa ka mas-uula, qofka buyerka ayaa ka mas-uula. FOB destinationku muxuu leeyahay? Seelarka ayaa base bixinaya costis. Hadda kan waa seelarkii wad aragtaa, kan waa gaadhigii la saarayay, ayaa ka mas-uuli. Marka hadda buyerka ayaa ka mas-uuli, wad aragtaa, buyer base isaga ayaa bixinaya freight costiga. Wixii freight costi ee ku yimaada ee gaadhiga lagu soo saaray, qofka buyerka ayaa bixinaya ee soo iibsanaya. Marka buyerku kaas uu soo qaadaya gaadhigu ka soo qaatay meeshiisi ayuu sii wadaa. Seelarku muxuu yahay? Marka seelarku waxa weeye, markii seelarku uu mas-uul waxaan ka noqonayo qofkan buyerkii asagu ma doonanayo waxaan, isagu ma doonanayo. Markaas qofka buyerkii invoice-kii buu dirayaa seelarkii oo wajahla jooga ayuu u dirayaa. Seelarkii markuu u diro invoice-kii buu akhriyayaa, quantity-gii baa ku qoran, shayga description-kiisi baa ku qoran, wixii oo dhan markaasi baa ku wada qoran meesha, wixii information-a haddii uu deyn ku rabo, haddii lacagtii lasoo raaciyey. Markuu waxaas isagu akhriyay information-ka uu fahmo, kabacdi habkan ayuu uga soo jawaabayaa. Seelarka ayaa markaa base bixinaya the freight cost, sababtoo ah qofkii buyerka hadda ma tegin, seelarkii baa ii soo qaadlayni. Heshiiskooduna invoice-ka ku qoran wuxuu ahaa heshiiskeenu waxa weeye FOB destination, adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga oo seelarkii ah ayaa ka mas-uul ah. Marka wadada aad u soo mari, waa kan hadda seelarkii gaadhigu soo saaraya, wadadu soo marinaya, intaa wadada uu gaadhigu soo hayo oo badeecada lasoo wado, cidda ka mas-uulkii waa seelarka weye. Kharashka gaadhiga lagu soo saarayana seelarku isagaa bixinaya. Markaa hal shay baa markaasi muhiim tahay, intana kugu daro seller places goods free on port to the buyer's place on business and the seller base. Markan wuxuu ku leeyahay qofka buyerkii wuxuu free ka yahay oo uusan mas-uuliyadeeda qaadaynin agaabta lasoo qaaday, laakiin seelarka ayaa bixinaya freight costiga. Labadoodan marka difference baa u dhexeeya. Kani agaabta buyerkii markuu isagu ka mas-uul yahay agaabta soo qaadayo, badeecada markuu soo qaadayo, kharashka gaariga lagu soo saarayo waxaa lagu darayaa kharashkii agaabta lasoo siiyey, waayo iyadii baa lagu soo qaadayaa. Marka kharashkii taasaa lagu darayaa, laakiin seelarku ka duwan yahay. Seelarku markuu agaabtii iibiyo ee invoice-kii uu arkay, gaariga qofka uu soo saaro, wadada kusoo jiro, lacagtaasi gaariga uu kusoo saaray wajahla ilaa jirjiga isugu soo gudbinayo, shirkadii ka iibsatay uu u keenayo, lacagta isagu kuma darayo, badeecada qiimihii ay ku joogtay kuma darayo, sababtoo ah qofka buyerka waa isqabsanayaan. Marka kuma darayo wuxuu aqoonsanayaa expenses ahaan oo ka baxsan badeecada, laakiin buyerku maadaama isagu wixii soo iibsanayay gaarigana soo saarayo, lacagtii wuu ku darayaa, gaariga wuxuu soo saarayna wuu ku darayaa. Saa darteed markaad dukaanka wax ka iibsanayso amaba degmooyinka iyo qabaleeyada, degmaba degmadii ka shisheyso baa shaygeeda uu ka qaalisan yahay, sababtoo ah gaarigii lasii saaraya lagu xisaabtamaya. Marka freight costigu waa gaarigaasi lasii saarayo ayaa la yidhahdaa freight costiga. Marka waxay sameynayaan, haddii shaygan 2000 laga siiyey,
ومركي وشال لو قادي إلا ماشي أي ربين جرح سيود كيا للجيني أنت جاريك أجابت أي سعرنت هاي خرشك أو كقاضيو ولا بقدر يهلو حلايا شيء لو كوني اللي جسوسي كدبنا أي كاسيا لو كوني شنبقل أو أي كلهان ده جاري جاري بالا صار صاري وخرش بام صار قلي فريد كوستيك مركاوي مركا قفك باير كي سو مسؤول كي حد ما داو مسؤول وحي كي هاي بدي عدي نسوي لي هاي جاري وحصو صارو هلو قيمة هذي وكسي دريا بدي عد حلقة أيونا كو حسابنا يا سيلر كلاكين وأحقف كي وحلقة سو يبسيني حدي يسوي وكوسو قاضي أو سو جارسيني جنحسي ماشي جنحسي أو كي يالي لوكيشن كيسي نسوي كوما دريا بدي عد كوستيجي كو جوكتي صابتوا وحي ويت كلا يبسيتين با warqad iyo wixii aad kala dhameysateen marka hadana day ka ma soo daba hadli karo kuma oran karayo gaariban ee soo saaray ee lacag kala keen iyo waxa ma oranayo expenses buu qoonsanaya in kharashaad ka baxsan oo sida salary ga expense ki uu galay oo kale expense ki cuntadii cunay oo kale kharashaadkii noocaas oo kale ayuu markaasi waa qoonsanaya marka in FOB shipping point iga iyo FOB destination ka labada farqi ayaa u dhaxeeya in halkan oo saayi ku sheegay waxa ku leey freight cost iga incurred by the seller freight cost iga oo seller ku galo are an operating expense operating expense ki aan qaanay depreciation ku kamid ad operating expense ki badna aan qaanay kaas ayuu soo ku biiraya laakiin freight cost inuu sheegay ahayd in buyer kana inuu sheegay buyer ku wuxuu ku darayaa bankuuri badeecadan qiimihii ay ku joogtay ayaa wax walba oo kaga sii baxa inta uu gaarsiinayo location-ka business-kiisa ayuu ku darayaa hadhowna macaamiishiisa markuu ka iibinayo lacagtaas way igu jirtaa iyaga ayaa lacagtaasi in u sii dul saarantay sababtoo ah badeecadii markaasi qiimihii ay wajahay ku joogtay ee lagaga soo iibiyey hadduu qofku ku iibiyo oo gaarigii uu isagu bixiyo hadhowna uuna markuu sii iibinayo uuna ku darin lacagtii qofkii khasaaru galaya marka isagii waa minus galaya marka si uu minus u gelin waa inuu iska ilaaliyaa wax walba oo kusoo biira waa inuu saaraa shan maalmood iyo lix habeen ba hadduu gaarigu dhexda kusoo jiro oo intaasi kiradii gaarigu ay ku socoto hadhow waa inuu ku daraa wey badeecadii gaariga saaran oo dhan waa inuu u qaybiyaa costigii gaariga kaga baxday gaariga hadii shan laatan ku kaga baxday shan laatan ka kun dhammaan badeecada saaran ayaa loo qaybinayaa kadibna sidaasaa loo kala raaraacay haddii kale qofkii shan laatan ku minus galaya marka FBO shipping point-ga iyo destination-ka labadoodaba si guud waxaa loo yaqaanaa in freight cost ayaa loo yaqaanaa labada qaybood ayayna markaasi ku kala biirayaan barges keenan ayaan sii wadi doonaa dilayda tusaalayaal kale ayaan ka bixin doonaa intaan shirkadda ku kulmayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh